horjoogayaasha haweenka ee xaafadaha degmada qardho ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen gudoomisada ururka haweenka ee degmada qardho. haweenkan oo kulan ku yeeshay xafiiskooda degmada qardho ayaa sheegay in gudoomisada xilka ka qaadeen hore ay u heyn jirtay hooyadeeda, kadib geeradeedana ay iyadu ku sharafeen ayna gudan weyday waajibaadkii looga baahnaa. Soomaalida waxay ku maamadaa lama noqon si weyday qofka waxa waa la mooday, laakiin waa noqon weyday iyadoo aanu kala kulanno aflagaadho, cagajubleyn, qadoodi, waxyaala noocaasa. Waxaanu isla garanay maadaama aanu halkan ku fadhino 13 gudoomiye inaanu kala noqonno xilkii aanu faa'iiso sharci u dhiibnay, oo iyadu ay rabeen waliba anagu aanu la korran oo aanu gurigeeda ugu tagnay, kadibna aanu ka weyna wax dhadhana kala fogaan mahay. Kala fogaantaasu ah inay guddiyadii aasaasnaa 18 gudoomiyaanu ahayn, qayb baa waxay aasaasan tahay 25 sano, qofba meel buu ka joogaa guddiga, dad qaali ku ah guddiga cilay kaga tagtay. Anagu ma garan sababtaas, laakiin anagu ah 13 gudoomiye iyo xaafadahoodii waxaanu ku baaqnay oo aanu u sheegaynaa dadka ku shaqada leh, sida dowladda hoose, gudoomiyaha degmada, kan gobolka, sharciyada jira, waxaanu leenahay faa'iiso, waxaanu kala noqonay xilkii aanu shar u dhiibanay madaxweynaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda gudoomiyaha, wasiiradda budlaan oo haweenka. Waxaanu u sheegaynaa, gaarsiinaynaa baaqa, uga soo jeedinaynaa inaan faa'iiso annaga maantada caawada laga bilaabo oo bishu ay tahay 9 weeyahdo isma bedelin, waxaanu kala noqonay xilkii aanu u dhiibanay annagoo 13 raxeen. aniga waxaa la yidhaahaa Caasha Timir Cabdalle, nin yaqaana way yaqaana maana aqoon ahaa haddeer bahay barto. Waxaanu dacwo ka nahay oo goobtaanu soo taagtay, waxaanu ahaa ururada haweenka hooyooyin dhaqameedkii waddanka u shaqayn jiray ilaa 25 sano. Waxaanu nahay hooyooyin aad iyo aad ugu dhiiranaa, uguna fiyoobaa, uguna gacan wanaagsanaa dadka iyo dalka inaanu wax u qabanno. Waxaanu soo dooranay gabadhayadii aan u bogsanay Faa'iisa Siciid Cali Axmed, maasha Allah waa ina cambaro. Mid Janna Firdowsha la geeyay baanu ku samaynay annagu, xanuunkii iyo xikmaddii iyo jacaylkii aan u qabnay baanu ku keensanay, gurigeedaanu u tagnay, dembiyo badan baanu ku galay, dad badan baanu waxaanu ku niri gabadhayada annagaa keensana waan xabaarsan. Xabaaradii gabadhii waxay keentay maalintii aanu dooranay inay ku dhaqaaqdo kala furfur dhibaato ah laamaha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, xushmo la'aan iyo dhibaato inay noo geysato anagoo dhan. Qof baa wax la hara oo wax kala hambay, inay noo dhaafin xubin hanjabaa, guryahayga xafiisyada, guryahayga xafiisyada inoogu timaado, markaanu ka tagnay oo nir gabadha iska daayay farac ka qaada guryahayga inoogu timaado, waxay nagala hadhay na aysan jirin. Hadda iyo dan waxaanu dacwo ka nahay oo u sheegaynaa dadweynaha Puntland meel uu joogba gabadhaas inaanu xilkayga kala noqonay, inayan annagu sidii aanu u soo matalanay ama aanu u soo qaadanay aysan ahayn. Calaasinaan Maxamed, halkan waxaanu soo istaagay hadal, hadalkaasoo ah waxa weeye gabar aanu soo xambaarsanay, dhabta ku soo qaadnay, dhulka u quuri weynay, ma garatay inay aflagaado iyo cay iyo kala furfur iyo digdig iyo demdem iyo cagajubleyn noola timi. Waa Faa'iiso Siciid Cali Axmed, hooyo la jecel yahaa dhashay, saasaanu usoo xambaarsanay. Annagoo xambaarsan bay dhulkan ugu dhufatay, ayaduna isku dhufatay. Waxa weeye maantadaasi u dambeysay aniga hadlaya way cayday, ma garatay. Aasaasiyaashii xaafadaha waa aniga iyo Maryam Bayla, ma garatay. Labada xaafadood oo aasaasiyaasha waa, ma garatay. Annagu waxaan nahay hooyooyin halgamaa ah, waxaanu u halgannaa dadka danyarta ah, waxaanu u halgannaa dadka baahidaha gaarka ah leh, waxaanu u halgannaa dalka, waxaanu u halgannaa dadka dowladayada macaan oo fiican oo sharafta leh baanu garab taagannaa, welina waa garab taagannaa, welina waa shaqaynaynaa. Laakiin waxaanu gaarsiinaynaa madaxdayada, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, xoghayaha, ninka la yiraahdo madaxda Puntland oo haweenka wasiirka,
وحنا قارسين إن مدحنا سجالك قبل وبلهم وحنا قارسين إن مدحوينه وحنا قارسين إن مبرد مدحوينه وحنا عطسنا إن قبضة عاوة قبل أبو إني وحي للناهين حسنا دانودي من أنا كقادرنا عن درتيد إسكو دفشا يو إسكو دع درتيد حش مدرها درتيد إسكهر ما دي إسكو دفشا حافظي هي درتيد حسنا دي قبضي واكلام قرني والمعنى بيشيك والمعنى جا هذا الكاكالي غي سميس magalada qarro adeeg mareeg swiba account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay